شلايتو waxaa tagay in xafiiskiisa ka socdo shaarka madaxweynaha gashan asaga bodyguard u ah asaga odayaal wato helicopter bay qaateen qoryole ay tageen hub iyo rasaas la wadiyay ee jufada aan ka soo jeedo ee digilka runtii way aad bay u dulman yihiin dawladdaadu ku dulman yihiin wasiir digil ah ee shabeelahooda ka soo jeedo ma jiro waxaan leeyahay tolkeeyow iska dulqaata dowlad kaloo ta ka wanaagsan oo xaqiina idin siiso ayaa imaan doonto marka taa uga baxo midda aniga ii gaarka ee gobolka aan ka soo jeedo shabeelada hoose maalmaanba waxaa ka socday dagaalo oo dagaalo hoose oo qabaa'il ka socday horeyna waan u sheegay oo shalay waan darad maanta ugu dambeysay waan ka hadlay maantana waan ka hadlayaa ilaan anigaba xanuunki ahaayaa oo meesha ka soo jeeda aniga waxaan ka soo jeedaa degmada qoryooley shabeelada hoose degmada qoryooley ka soo jeeda maalmahanba dagaal baa ka socday madaxweynuhu waan u sheegay daraato markaan halkan ka hadlayay in xafiiskiisa laga socdo shalayto waxaa tagay in xafiiskiisa ka socdo shaarka madaxweynaha gashan asaga bodyguard u ah asaga odayaal wato helicopter bay qaateen qoryooley ay tageen hub iyo rasaasna waa geeyeen taa waxay ku caddaynaysaa xafiiska madaxweynaha inuu qasayo degmada oo dagaalka iyo buuqa ka socdo ee xafiiskiisa ka abuurmayso marka madaxweyne waxaan ku leenahay haddaad og tahayna waad og tahay haddaadan ogeynna ninka bodyguardka ku ee adiga ee shalayto tagay qoryooley ee hub iyo rasaasta geeyey waxaan ku leeyahay haddaad og tahayna waan og tahay haddaadan ogeyn hadda ogow xafiiskaaga in nalaga dulmiyo annaga ma aanan malaysanin jufada aniga ka soo jeedo digilka runtii way aad bay u dulman yihiin dawladdaadu ku dulman yihiin wasiir digil ah ee shabeelaha hoose ka soo jeedo ma jiro ma aqaan sababta aad u gacan bidixaysay gobolka shabeelaha hoose aad baa u gacan bidixaysay gobolkaasi gobol ka soo gobolka kheyraadka badan waayo oo runtii inta badanba dawladihii soo jiray haddaba loo maaragtay ummadda ay ku nooshahay marka madaxweyne waxaad u gacan bidixaynaysid shabeelada hoose ma naqaano ta kale waxaan rabaa jufada ani aan ka soo jeeda ee garaha waxaan idin leeyahay dulqaata dawladdan dawladdiini maaha dawladdan waa idin gacan bidixaysay wasiirada ama wasiirka aad leedihiin markii la yidhahdo jubbaland aan ka soo jeedaa uu yidhahda oo aniga markii la weydiiyo meelaha lagu qaybsanaya xilalka oo idinka aada rabteen in lagugu matelo nooma fadhiya nin ka soo jeeda shabeelada hoose daadis waxay caddaynaysaa ninka idinka juf ahaan nagu matelo inuu mar walba la yidhahdo ana jubbaland aan ka soo jeedaa marka waxaan leeyahay tolkeeyow iska dulqaata dawlad kaloo ta ka wanaagsan oo xaqiina idin siiso ayaa imaan doonto insha allah hadduu ilahay waa mahadsantihiin